Mono Production waa tulkiina ee ku toolnaada. Fadlan like, subscribe, share, ha ka bakhaylina. Mahadsanidiin. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala akrami khalqillah, sayyidina mawlaana muhammadin nabiyi al-ummiy wa alihi wa saxbihi wa sallam ajmaciina wa bacd. Waa barnaamijkeenii fasirka ruuyooyinka oo aad kula socoteen dannalka Tulmoni Production. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa insha allah 10 ruuyo oo tusinayo guurka. Haddii qof uu ku riyoodo 10 ruuyo aan sheegi doono insha allah, mid ka mid ah waxaa lagu fasirayaa in guurkiisa uu soo dhowaaday wiil iyo gabar middood wuxuu doonaa ahaadeen. Ruuyooyinka guurka tusinayo way fara badan yihiin, hase haatee 10 ka mid ah ayaan soo qaadan doonaa insha allah. Ruuyada koowaad aan soo qaadanayno maanta waxay noqonaysaa kow, qofka haddii uu ku riyoodo isagoo qur-aanka kariimka akhrinayo waxay tusinaysaa guur, in qofkaas guurkiisa uu soo dhowaaday. Walow suuradaha qaar ee tusinayaan oo aad u sii tusinayaan, hase haatee si guud ayaa lagu fasiraa. Ruuyada labaad, haddii qofka uu ku riyoodo isagoo la xiranay ama labisan dhar, weliba dhar oo aad u qurxoon ah oo dharkii caruuska ama arooska loogu talagalay ah, waxaa lagu fasiraa in qofka guurkiisa uu soo dhowaaday ayaa lagu fasiraa. Ruuyada saddexaad aan maanta soo qaadan doono insha allah waxay tusinaysaa haddii qofka uu manaam ku arko oo ku riyoodo isaga oo jannada galayo, haddii manaam uu ku arko, iyadana waxaa lagu fasiraa qofkaas inuu guursan doono, guurkiisa uu soo dhowaaday, nolol wanaagsan oo barwaaqo leh oo baraarana uu ku noolaan doono qofkaas. Fasirkaas ayay qaadanaysaa, waa ruuyo aad aad u wanaagsan. Ruuyada afaraad, haddii gabadhu ay ku riyooto, gabadhu weli aan la guursan wa, haddii manaam ay ku riyooto ay ku aragto iyadoo dhimanayso oo geriyootay ay manaam ku aragto, fasirkaas waxaa noqonayaa ruuyada fasirkeeda in gabadhaas ay guursan doonto. Haddii wiil yahay xataa waa la mid, guur ayaa lagu fasirayaa, geerida guur ayaa markaan lagu tacbiirinayaa lagu fasirayaa. Ruuyada shanaad waxay noqonaysaa haddii qofka uu ku riyoodo isagoo kaba xiranayo, isagoo kaba labisanayo, ku labisanayo kaba cusub ahaadaan ama ka horo iyo laha adaan, isagoo kabihii gashanayo, haddii manaam uu ku arko waxay noqonaysaa waxay ka mid tahay mid ka mid a kuwa tusinayo guurka ay ka mid tahay. Waa ruuyadii shanaad ee halkaas ku soo qaadanay. Ruuyada lixaad aan soo qaadan doono insha allah waxay noqonaysaa oo ka mid a ruuyooyinka guurka tusinayo, haddii qofkii uu manaam ku arko isagoo timir cunayo ayuu ku riyooday. Timirtaas cuntaankeeda waxyaabaha lagu fasir waxaa ka mid a kow, in qofka risqi weyn uu heli doono oo risqiisa oo waasac noqon doono. Fasirkaas ay qaadanaysaa haddii qofka uu naxaas lahayn, uu niyaxaas usan lahayn, haddii gabarta nin aysan lahaynna waxay tusinaysaa guur, in qofka guursan doono iyana waa lagu fasiraa. Ruuyada toddobaad aan maanta soo qaadan doonno insha allah waxay tusinaysaa gabadha haddii ku riyooto iyadoo taaj xiranayso, taaj loo gelinayo ee manaam ku aragtay, waxaa lagu fasirayaa in guurkii uu soo dhowaaday, in gabadha guurkeeda uu soo dhowaaday ayaa lagu fasirayaa ruuyadaasna. Ruuyada siddeedaad aan maanta baran doono insha allah waxay oo guurka ku saabsan waxay noqonaysaa haddii qofka gabadhii hadday ku riyooto dayaxii, manaam waxay ku aragtay dayaxii aragtay, aragtida dayaxaas oo gabadha ay ku riyootay waxaa lagu fasirayaa guurka calaa zawaaji qariibi insha allah. Beddelkeeda haddii ninkii ama wiilkii oo ku riyoodo qoraxda oo manaam ku arkay, in qoraxda waxaa lagu fasirayaa guur, cagsi isku yihiin. Gabadha hadday dayax aragto waa guur, wiilka hadduu arkana qoraxdiina ina waa guur. Ruuyada u dambeyso aan soo qaadan doono insha allah waxay noqonaysaa haddii gabadhii ee manaam ku arta ku riyooto ehelkeedii, qaraabadeedii iyo asxaabteedii oo guriga joogo oo guriga sumay guriga dhooban, haddii manaam ay ku aragto
وحلو فصير يا جور حلو فصير يا ما دام هذا جور كما راسك اللي سوي ما هذا أهلك يا أصحابك يقرأ سوي ما دان هدي اسكو انت ما تكاس جور اللي سوي ما أنا منام إكوارك جور حلو فصير يا ويوم كجور كتصين هيا ويفربليهن حساتة طبعا كمدة يا نسوق هذا ناي إن شاء الله تعالى كوا كلام سوق هذا نادي على إدمه برنامج كأن ما تأكسب سنة طبعا رؤيو وجور كتصين هيا هل كسؤال لنا إن شاء الله برنامج كأن وان نسوقنا دنا الكاميرا سبسكرايب لها برنامج كأن لايك سارة أصحابنا اللي هو ذا سب برنامج أن نسوقنا نسوق جارا إن شاء الله وأن نقطة خوف وهرايو برنامج كأن سوق لنا داوضو ولص على صد النقطة ركومو دانالكا تولموني برودكشن وبالله التوفيق والسلام الله عليكم ورحمة تعالى وبركاته.